بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مركو كوات وحن سلام يا مدحوين كحيين كجمهوريه الصومالان مدن عبد الرحمن اسماعيل سيلعي وسيرك ديغانكا مرو شكر حاج اسماعيل بندري وسيرك مالكشيكا ييس بدلكا وسيرك مالكشيكا يو هرمانيتو ورشدها مدن عبد الرحمن نقاسمها قود وسارة ديغانكا مدن محمد عبد الله دعالي بني صارت كوكوبك مروجة مدن تيم بروح وقياها الدولة وعسيها هرقيسة مدن سعيد نور دومان قد دا ربطة قناعسيقة قدو ميكو عيقينكا هايادة دوريستة طيادة جمهورية الصومالان حلبانة دا وحوي يقولها قلت دا هايادة عالميكا الله قناعسطة دا صحافة دا كالدوان جمهورية الصومالان دقنكا يوم ارتشرف تكاليه كسوقا بقشي وعند دكو سلام يا سلام انت اسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام مركو كواد وعنا لكم هذا النقيا إن كان عصد عثمان عبد القادر الشيخ يونس و أين سورة قالهاتين هلقلت هوشن بلارن إسلام أركانا مالقش يقوقو بلارنا إنو سميي وحن لي يوض ما سنتي كان عصد عثمان ما نقلبات وحن سينيا وستير شوكشي حاج إسماعيل بندري ومدوس صدح صناع سوون أكسن نولس وشغيسي هرمود نكا هيدين برنامج كنو بلارن صورتا صورتا قالو هذا وحن هرقلني وجهي كوات وجهي قلبات أي يسوغني نو سعودة دوان نوان سو بندق دونا هدي الله إله دو إن أنو هذا الكيق سوى كوبية وحن مركو ركال دونا دباتة دباعها أي كوهي ينسو ميلان باعها يا دباتو وين كوها ديگان كسو ميلان انت بدن وحا لغودة دي ودوينك يميلها بيها مرينة دا waxa kale oo waxa kale ay ku dambeyn karaan meelaha qashin qubka halkaas oo ay ku qaadan karto boqoraal sano inay ku burburaan baaha plastikada ay waxay keenaan dhibaatooyin dhowr ah oo deegaanka ah waxayna xanibi karaan dulacada iyo marbiyoodada taasoo seeni karta inuu daad yimaado waxa kale oo cuni kara xayawaanka oo ay ugu horeeyaan xoolihiina nool taasoo keeni karta inay ku bukoodaan ama ay u dhintaan bacaha balaastikada ah waxay sidoo kale u jajabi karaan qaybo yaryar oo wasakhayn kara deegaanka soomaaliland dhibaatada bacaha waa mid aad u daran dalku waxa uu leeyahay dad koraya iyo dhaqaale si xawli ah u koraya taasi waxay keentay inay bataan isticmaalka bacaha sidoo kale soomaaliland ma laha hanaan lagu maamulo qashinka oo dhammaystiran waste management system tani waxay ka dhigan tahay in bacaha bacdu ay inta badan ku dhamaadaan deegaanka halkaas oo ay ka geysan karaan waxyeelo marka laga soo tago dhibaatooyinka deegaanka ayaan kor ku soo sheegay bucuhu waxay sidoo kale saameyn xun ku yeelan karaan caafimaadka bini aadamka waxaana ku jira bacaha balastikada maadada bba ga la yidhaaho oo waxa weeye maxaa eeday ay ka dhalan karaan cudurada ay ka midka yihiin kansarka cudurada wadnaha iyo dhibaatooyinka taranka isticmaalka bacaha ayaa dhibaato weyn ku ah deegaanka caafimaadka soomaaliland waa muhiim in la qaado tallaabooyin lagu dhimayo isticmaalka bacaha iyadoo loo helayo xal waara digreytadii sanadkii 2015 uu soo saaray madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siiraanyo ayaa lagu madnuucay isticmaalka bacaha balastikada ah 18 bishii ogost 2021 guddida bilicda soomaaliland oo ay hormood ka ahayd wasiir shukri xaaji ismaaciil bandare ayaa cusbooneysiiyey amarkii digreytadii 2015 madaxweyne siilaanyo uu ku madnuucay haddaba waxay isweydiin mudan waxaasoo dhibaataa markay kasoo sheekeeyey xalku muxuu yahay xalka sanbaagis factory iyo maxaan soo kordhin karnaa halkayga wuxuu yahay sanbaagis factory waa shirkad laga leeyahay somaliland oo soo saarta islamarkaana qaybisa bacaha deegaanka ku habboon kiishaska sanbaagis bedel waaro oo ku bedelan bicihii hore ee balastikada waxaana lagu cadeeyey heerka ugu sareeya ee ingiriiska maraykanka iyo heerarka united arab imaraat warshadda sanbaagis waxaa ka go-an inay samayn togan ku yeelato deegaanka alaabooyinka shirkaddu waxay ka samaysan yihiin agab la cusboonaysiin karo waxaana loogu talagalay inay si dabiic ah u burburaan
waxa warshada Sandbergs ayaa sidoo kale ka nadiif ah kiimikooyinka waxyeelada leh taasoo ka dhigaysa mid ammaan u ah dadka iyo deegaanka labadaba warshada Sandbergs waa shirkad hormuud u noqon doonta ilaalinta deegaanka ee Soomaaliland shirkadda waxaa ka go'an inay macaamiisheeda soo u soo bandhigto alaabooyin tayo sare leh oo deegaan ahaan u wanaagsan oo la awoodi karo affordable hadafka koowaad ee warshada Sandbergs waxa uu inoo suurta gelinayaa bacaha la saaxiibka deegaanka oo tayo sare leh oo yareynaya waxyeelada deegaanka shirkaddu waxay ku dadaalaysaa inay gacan ka geysato maaraynta nadiifsan oo waara himilada shirkaddu waxay u heelan tahay inay kor u qaado dhaqamada ka mas-uulka ah deegaanka iyadoo soo saaraysa oo u doodaysa isticmaalka bacaha la saaxiibka deegaanka hadafka shirkaddu waxay inoo bixinaysaa xalal cusub oo waara oo la jaanqaada mabaadiida ilaalinta deegaanka dhimista qashinka iyo ilaalinta khayraadka aragtida warshadda Sandbergs waa inay noqoto dhammaan mid koobsata oo wax weyn gaadha deegaamada Soomaaliland iyo meelaha ka baxsanba shirkaddu waxay sahamisay oo ay u sahamisay adduunka halkaas oo xalalka kiishashka waara si weyn loo qaatay taageerayana dhaqaalaha wareegta iyo kobcinta jawi caafimaad qaba ee jiilalka mustaqbalka muxuu yahay haddaba faaliyoga shirkaddu waa joogteynta waxa weeye warshaddu waxay qiimo sare ugu fadhidaa sii jiritaanka deegaanka oo xoogga ay saara soo abuurista alaabooyinka tayadoodu sarayso kuna haboon deegaanka tayada shirkaddu waxay ka go'an inay ilaaliso heerarka ugu sarreeya ee tayada hadba wax soo saarka hubinta in bacaha deegaanka la saxiibka ay ku kulmaan amaay ka sarreeyaan rajada macaamiisha hal abuurnimo warshadda Sandbergs waxay qabataa hal abuurnimo agabka tiknolojiyada iyo nashqadeynta iyadoo ku dadaalaysa inay safka hore kaga jirto horumarinta bacaha deegaanka la saxiibka mas-uuliyadda bulsho ahaan shirkaddu waxay aqoonsantay mas-uuliyadda ka saaran bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana hirgelinaysaa inay saameyn togan ku yeelato iyadoo bixinaysa alaabada deegaanka ku habboon oo faa'iido leh shaqsiyaadka iyo bulshada kale labadaba diiradda macaamiisha warshadda Sandbergs waxay mudnaanta siinaysaa qancinta macaamiisha iyadoo fahamsiinaysa baahiyooga soona gaarsiinaysa agabka ay filanayaan iyagoo sidoo kale horumarinaya doorashooyin waara oo iyo kor u qaadida wacyiga iyo ku saabsan muhiimadda ay leedahay dhimista qashinka bacaha balastikada iyadoo la jaanqaadaysa qiyamka warshadda Sandbergs waxay rabtaa inay gacan ka geysato bulsho waarta oo caafimaad qabta taasoo gogol xaaraysa mustaqbal nadiif ah alaabooyinkaan soo saari doono waxaa ka mid ah bacaha deegaanka la saaxiibka yaryar kuwa dhexdhexaadka kuwa xayaysiinta ganacsiyada kuwa qashinka u waaweyn iyo yaryarba leh waxaan kusoo koobi doonaa hadalkayga intaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baad mahadsantihiin